gaar ahaan gobolka Minnesota ayaa si weyn u soo dhaweeyay heshiiskiisa afkarad ee ay wada gaadheen wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale qurba joogtani Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Minnesota ayaa ka hadashay heshiiskan iyo ahmiyadda ballaaran ee uu leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa kuwan aqoonyahanka waxgaradka, sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha Minnesota oo soo dhaweynaya heshiiska safkarad ee ay wada gaadheen dowladda Soomaaliland iyo Itoobiya. In waxaanu marka hore taageersannahay heshiiska dhex maray dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland, intaasoon aad u taageersannahay. Waxaan ognahay sida ay maanta tahay in heshiiska dhex maray Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiskaas uu yahay mid is-afgarada. Waxaan ognahay oo kale in dowladda Itoobiya laga kireeyay 20 kilometer oo ah naval base. Waxaan la faafinayo ee aqoonyahan reer Soomaaliland maahe reer Soomaaliya ah iyo intellectual ay faafinayaan oo ah in dekad la siiyay xabashada horta inay been tahay. In waddan kale wax siiyaa ma jiro, waddan kale wuxuu ku qabsadaana ma jiro. Adduunyada hadday ka dhacaysa China, Taiwan waa qabsan lahaa. Marka runtii waa insultin oo intelligentka dadka waxgaradka ah iyo shicibka Soomaaliland ayay caayayaan. Runtu waxa weeye, anigoo la hadlaya reer Soomaaliya iyo inta ka biyadiidsani, Soomaaliland 30 sano ayay sugaysay xornimo iyo inay dal gaara noqoto. Maalintii international community ku xidhay Soomaaliland in ay Soomaaliya wada hadlaan ayaa waxa ay Soomaaliland lahay 15 saaxiib oo Afrikaana oo qaar badan yihiin reer galbeed Europeanka. Wada hadal baa markaa dowladda Soomaaliland furtay tiyo doonaysa inay ka madha dhaliso arrin Soomaaliyeed hadday tahay laba dal oo Soomaaliyeedna ishaystaan in si walaaltinimo ah iyo qalbi wanaaga la isku loo kala tago. 13 waxaa dhacay shir oo dowladda Soomaaliland iyo Soomaaliya wada galeen. 13-ka sannadood ee wadahadalku socday waxaa lagu heshiisa oo lagu heshiiyey oo dowladda Soomaaliya ay fulisay ma jirin. Geyn bayna ahayd la doonayo in lagu xakameeyo horusocodka iyo rabitaanka shacabka 4 milyan oo reer Soomaaliland. Ummadina xaq ayay u leedahay aayaheega iyo nolosheeda iyo mustaqbalka ubadkoogaba inay ka taliyaan. Qoladan aanu 30 sannadood kale laalaadnay waxaan qabaa markii horeba, dee annagaa maatherland ahayn, annagaa hooyadii ahayn, annagay nagu soo biireen. Iminkana annagii baan nidhi dee qaangaad baa noqoteena iska noqda markii dee wixii looga baahnaa ay yeeli waayeen annagaa ka dib uga soo noqonay oo nidhi arrinteennu way kala dhamaantay. Haddaba waxa weeyaan dee waxaa jira shuruuc caalami ah, dal waliba oo buuxiya shuruudaha dalnimo isagaa xaq u leh wuxuu doonaya inuu doonto. Soomaaliland iyada xaq u leh inay beddeeda karayso, iyada xaq u leh inay adduunyada wax la qabsato, inay la macaamusho. Idinkuna haddii aad reer Soomaaliya tihiin, waajib baa idin saaraa. Walaalkiin oo soo kordhay ayuu ahaa in aad tidhaahdaan bay ahayd mabruuk, congratulations, waan idinku garab taaganahay. Waxaana maanta la qaylisaan dee hal baa idin seegay midida daabkeeda idinka hayay, idinkay gacantiina ku jirtay. Sidii walaalkay Fuad sheegay, haddii aad doonaysaan Soomaali ay dan iyo dalsacayl iyo dadsacayl a u ooyeysaan, waxay ahayd inaa idinku ictiraaf ka samaysaan oo cidiba idinka horan. Marka ninkii sakaarada buudka la waayay ee la yidhi war maxaa dhacay, wuxuu yidhi tadambaba
وأتي هوري إن دافتو نمبر 1 كي ليدكا قادية بل نمبر 2 غون كو حربي وهي كاسو إن دافن هاتي أول التنماني يو يدا وحي نقد حياة دوني سان إن نكو أكاسي وضع هذا الله أنو يشيس كا قدب كوبا دان تاقير وحوي تدخل سوماري دا دولة سوماري ولي قدو نشيغنس وانا دا فرسان تاي إن لحدين كي إنو حريات هلاي أو سوماري سيني habeen ilaahay leey ma sheegayaan mid shacaba iyo mid siyaasiya ka soo dhalan doonaana waligii xataa qirmaayo ee Soomaaliga waxay ka jecel yihiin in sidaas uu ay ahaadaan anaguna ay sidaa uga dabalunno anuu isiga maqa waxaan u taageeray horta marka koobaad inagu madax banaanay ayuu cadeynaya madax banaanada baa cadeynaya in dowladnimada iyo qarnimadu jirto ودولدات عيد هشيس لقيل كرتو لوكا قاعد كرين كرتو ما هم عنه بد بالي يبيه ولا سسي أدون هذه لا يقو تد بدن باب بدا يلوكا لبدشي لكن لو حبنا كان مينا بدلنين وحنا ما يناسينين وينكا كريننا سلا بعد من الحين وش يقول حيوني وحي هشيس كنا قلنا يو برلم حان صومرنا يا أنت وحي دير نكيد جيستا تسقى وعلم شعبك سو ما لاندن badiisa iyo dhulkiisa iyo cirkiisa dhulkiisa dastuurka lagu sheegay dawladda ka mas'uula wixii dawladda mas'uul ka tahay qolo ma leh reerna ma leh hadda imikeedu waxa inagu soo kordhay dadkeenu ku soo kordhay in cid waliba tira annaga wax leh dhulka annaga gobolka annaga magaalada annaga shaarada laguma noqdo haddii dawladda soomaaliland ay berbera kareyso labi cadana way karin kartaa isla laas qorana way karin kartaa maalgashi way u soo doon kartaa ciidan iyo ganacsada ka karin kartaa dakadeed iyo xeebteed iyo lukeed iyo badeedaba taasi waa fursad weyi labada prime ministerka Ethiopia iyo dowladda iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliland waxaan ku taaneedeenayaa talaabada ay qaadeen oo ah the choice and the only chance of lifetime inay arrintani tahay haddaan loo dhiiranin oona wad madaxda mas-uulka aanay ku dhaqaaqin qaadin ku dhiiranin tallaabada ay u arkaan inay waddankooda anfacayso waxa weeyaan mas-uuliyad darrahay noqon lahayd maanta taa u qaaday madaxweynuhu aad baan ugu saboor garanayaa because waxa weeye sida uu isaguba sheegay waa waxtarkii dalka sida uu arkayay isagu anaguna saasaan u arkaynaa anigu waxaan ka hadlayaa waddanka Mareykanka state-ka Minnesota waxaanan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliland halkaa ku dhaqan waxaanan ahay nin in dooro jiray toddobaatanaadkii baan madaxa la galay wax badanna waan ogahay wax badan waan ogahay ilaahay baa waxoogay waxaan anigu idin sheegayaa hadallada iyo dacaayadda ka imanaysa maamulka Muqdisho ee aan dhaafisnayn magaalada Muqdisho ee soo diraya sawaxanka iyo qaylada beenta oo ka dhigan aad moodo inuu caayayaba garashada aqoonta ay leedahay dadka Soomaaliland degani waxa weeyaan lama iibin karo bad iyo dhul iyo hawo midna lagama iibin karo xagga dastuurka Soomaaliland siduu dhigayo saddexda midna lama iibin karo bad iyo dhul iyo hawo toona muusabixina ma iibin karo Soomaaliland kalena ma iibin karto marka waa la kireeyey kirada dowladdu iyadaa ka mas-uula inay karayso waana noo ku taageersanahay aad baan ugu taageersanay in maaragtay dowladdeedu ay maaragtay ay ma ciday doonto ay ka karayso awoodna way u leedahay waxa weeye sharciga dowladdii hore markaynu aynu ka hadalnay ee lixdankii aynu isku darsanay annagaa horta ugu horreynay oo laga rajistigareeyey UN-ka waxaad noogu timaadeen UN-ka magacayagii Soomaaliland iyo Soomaaliya baa la reebay waxaa lagu heshiiyey jamhuuriyadda Soomaaliyeed Somali Republic waxa weeye mardi baa lasoo baxdeen inaa magaca Soomaaliya
أنا أقول لك دكتور فريد سومال لاني ويرجت تيسر ومن نقول مقع أن سوماليا إلى أي حد أنا مقع يجي بأخذ ديوان كشان يونيت نيشيكا ونقول شوكتان مركا شرعيا وحويا جمهورية دا صحرا هي هدينا دوك نقايا حن وات سومال لان On behalf of the Somaliland community of Minnesota, we would like to fully support the memorandum of the understanding of the MOU between Ethiopia and the Republic of Somaliland. Thank you, everyone. أنا أفكر دا أحد من شو دويني يا مدحوينه مدن موسى بيح عبدي إنوشو كردي دولة دا فدرال كإثيوبيا هي دولة دا سوماليلاند. ay ka wada hadleen ee ay ka wada gaareen ka wada hadleen arinta aad baan soo dhaweynayaa waana arin meel koola waana masiirki Soomaaliland aad baan soo dhaweynayaa aad iyo aad baan soo dhaweynayaa inta kale ee ka daba qeylanaysana cidina waxba noqoma leh waxaanu haystaa inay yihiin Soomaaliya waxba Soomaaliland waxba yeen noqonina ka baabiya oo ka burburiya umbaan u arkaya hadaanu nahay dhalinyarta reer taageersanahay oo ku garab taaganahay heshiiska dhawaanta madaxweynaha la soo galay waxaan halkan aanu baaq aan uga faadiisanayaa oo u diraya reer Soomaaliland haday tahay qurbo joog iyo haday tahay dhalinyarada waddanka ku sugan ba waxa weeye Ethiopia hadii aad naxibtiin oo aad naxibtiin Kismaayo joogta Baydhabo joogta Xamarba joogta Meelba joogta marka inta Ethiopia iyo waxa aan la isugu soo barmarsoon هذه العدالة ربطانا سميسان تذكر ما أنت بير باي دبوت كي كبدا كعيار أي كونفور إدك حل جل الدالي أي هذا وحقق ما لا دي سومالنا من الدم قيسو تاسا سومالنا ماذا يشرته تاريخ عام وين أجن هاي إن يشرتان كي ناسيان قف إلهي أو إن كرامي أو حدوها إن دقي مشى إلهي نقول بيري dinna akasta faa'iido leh ay doonayaan qolada reer Soomaaliya in jiritaankeenii aasan ku dowladnimo ku dadnimo iyo ku dhinac kasta iyo waxaan maqlay qoloyinkooda qoyaanka oo ka sheekeynaya oo leh waxaan siinana badaha Soomaaliya ilaa ta ugu soo dhowo hubiya laakiin barbaro waxba kuma falayaan marka istaraatiiji ahaan weyn ognahay halkeen ku naalo aynu ka faa'iideysano inaan qoloyinka waxa laalo waxayna soo wadaan baaskeer you don't need